السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب البنتين وأنا السلام يا ملول بجوكتان يا قرول أي دين تهي برامج كونت أنا دلو داقو بحو يهي قابك مركاسي تيك توك قفك مركي أفلو غريسو أما يعني قفك مركي أفلو غريم ويدو كلا وسن فلو كاد دي دو كلا قابك مركاسي أسمال لهيد أما ودو ينك مركاس أمر لهيد دو كلا وحاجران داد بدن أو مركاسي maalintii oo dhan tiktok ku dhex jira haddana dad leh follow gareynaya marka waxa laga yaabaa in oo markaas ku xadido oo ku diido oo ku dhaho yacni ku soo noqo mar labaad mar kale yacni probay oo kale inuu ku dhaho marka arrintaasoo kale gabar walaashiina qabsatay haddii ay micnaha dad badan ee follow gareysay oo markaasi yacni uu sidaas ugu diidan yahay waxa dhiba ma laha waa inay laba saacadood ama maalin mee waxaas camal inay sugtaa kadibna ay ku noqotaa haddii arrintaasi micnaha aysan ahayn oo arrin ka weyn ay tahay marka waxaan samayn doonaa laba waddo waddada koowaad waxay tahay in markaasi aad tagto Play Store-kaaga markii aad tagtay kadibna halkaas ay waxa ku qori doontaa TikTok ayaa ku qori doontaa marka waxaa laga yaabaa TikTok-gaaga inuu u baahan yahay update inuu u baahan yahay oo inaad update gareyso u baahan yahay hadda aniga halka waxa u jeedaa in markaasi yacni uu u baahan yahay inaad cusboonaysii u baahan yahay adiga haddii saas oo kale ku tahay cusboonaysii marka cusboonaysiisa kadib aniga bikaa usada ma yani hadda qof waa flow gree karaa waan isoo flow gree karaa wax dhibaato aniga uma hayso marka adigoo kale haddii dhibaatadaas ku haysato oo markii aad Play Store-kaaga soo gasho ee halkaasi update ay ku qoran tahay waa inaad markaasi cusboonaysiisa ama aad jadiidisaa qof walba sida uu fahmayo intaas kadib haddii uu ku shaqeyn waayo oo markii aad soo cusboonaysiisa kadib aad TikTok-gaaga gasho oo aad istiraado qof markaasi flow dheh oo ku shaqeyn waayo waxa samayn doontaa dariiqadan kale ayaa samayn doontaa todoba dariiqadan way ka sahlan tahay dariiqadii yani dariiqada kale waxa jiraan oo adag in la maro laakiin dariiqadan ayaa ka fudud oo markaas ka sahlan waxa tag doontaa qaybtaane oo profile-kaaga ayaa gali doontaa qaybtan profile-kaaga markii aad tagtid xagga sare ayaa waxaad ka eegi doontaa saddexda yani xariijimood ee aad u jeedaan oo calaamadaha kugu tilmaamayo dabadeedna waxaa u soo jiidi doontaa xaggan hoose ama kor ayaa u jiidi doontaa oo waxaad imaan doontaa halkan ay ku qoran tahay report a problem halka ay ku qoran tahay ayaa imaan doontaa deetani halkaas ayaa click si doontaa marka intaas oo dhan waa u jeedaa anaga dan kama lihin yacni waqtigan si noogu soo gaabto waxaan ku dhufsan doonaa halkaas ay ku qoran tahay follow like and comment halkaas markii aad ku dhufatood wuxuu kusii doonaa wajahadan ay kusii doonaa oo qaybtaasi aa ujeedid marka waxaa ka dooran doontaa insha allah halkan ayaad ka dooran doontaa markii aad ka dooratid kadibna wuxuu kusii doonaa qaababkii aad sameyn lahayd waa 1, 2, 3, 4 yacni 4 tilmaamood u kusiinaa inaa macnaha istaarti dhahdo ama ristaarti aad dhahdo oo taleefankaaga difeeskiisa aad macnaha markaasi nadiifiso in ababkaaga aad nadiifiso in markaasi aad hubiso in yacni wifigaaga ama mobile datadaada ay markaasi yacni internetkaaga inuu yacni shaqeyntiisa ay caadi tahay macnaha inay caadi tahay shaqeyntiisa intaasoo dhan markii aad macnaha hubiso oo kadibna waxaad imaan doontaa halka kan yacni intaas markaa hubiso ee ku shaqeyn weydo kadibna halka ayaa imaan doontaa marka wuxuu ku leeyahay haddii oo markaasi intaasi ay ku shaqeyn waayeen ee ka macnaha waxyaabahaas oo dhan aysan macnaha wax kaa bedelin screenshot ka qaad ayuu ku leeyahay yacni problemka ku heyso ka qaad screenshot ka qaad marka waxaa screenshot ka qaadi doontaa dadka markaas adigu kusoo flow gareeyay oo adiga flow back buu celin weyday ayaa screenshot ka qaadaysaa ama qof ayaa markaas flow gareynaysaa markii aad flow gareyso qaybta sare ee yacni shaashadaada waxaa soo kori doonto wax ma flow garayn kartid ayaa soo koraysa marka intaas ka muuqato ayaa screenshot ka qaadi doontaa marka intaas haddii markaasi screenshot-kaaga aad soo diyaarsato kadib halkani node ay ku qoranta ayaa taabsan doontaa node kadibna halkan waxaa ka dooran doontaa net more help ayaad ka dooran doontaa markii aad ka doorato oo halkan ku keeno waxaad u jeedaa halkan inuu ku leeyahay cabashadaada soo gudbi marka qaybtan qoraalka ah waxaad ku qoran doontaa cabashadaada waxaan ka cabanayaa in markaasi dadka aanan flow gareyn karin ama qofkii soo flow gareeya inaan baag dhigi karin dabadeed markii aad halkaas ku qorto qoraalkii aad markaasi kaga cabinaysay ayaad halkan taabsan doontaa sawirka ah oo qaybta sawirkaaga muuqdo
kadibna wuxuu ku geyn doonaa faylkaaga. Faylkaaga markuu ku geeyo waxaa soo qaadan doontaa sawiradii screenshot-ka ka qaaday ayaa soo qaadan doontaa, kadibna waxaa dhihi doontaa report. Report markay dhaadeenna wuxuu u dirmayaa qaybta TikTok ama Central-ka ayuu u dirmayaa. Adiga muddo 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo kadib way ku soo jawaabayaan oo TikTok-gaaga wax waa follow gareen kartaa, waana lagu soo follow gareen karaa. Qofkii follow back follow ku soo dhaana baag waa wacelin kartaa. Asxaabtayda qaalada aad baad u mahadsantihiin. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa. Waxaan u maleynayaa inaad fahanteen labadan dariiqa ayaa ugu fudud. Dariiqadii koowaad oo ahayd inaad taleefankaaga marka yacni aan dhehe TikTok-gaaga in markaasi aad update ku sameyso, iyo inaad dariiqadan aad marto oo markaas TikTok-ga u dirto, yacni cabasho aad u dirto. Labadaas dariiqo midka kuu fudud ayaa sameyn kartaa ama midka kugu shaqeynayo ayaa tijaabi doontaa insha allah dolayra. Waa brotherkiini, waa channelkiini Som Channel 420. Haddii aad videoga daawataa ka ilaaba inaad laagreeso, haddii aadna wax cusubtaa nagu soo bir oo subscribe noqda insha allah. Waana idinkaga tegayaa kulanka mid lamid inta ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.